aad u qaali ah iyo hadaf runtii ay tahay in la xaqiijiyo iyo ulajeedo qof walba ee culimo ah uu rabo inuu xaqiijiyo, gaar ahaan dadka culimada ah oo mukhlisiinta ah oo dadkooda iyo dalkooda laga rabo inay u naxaan, maxaa yeelay in midnimo la muujiyo oo ummadda ay mid ahaato waa dardaaranka ilaahay subxaanahu watacaala kutubkiisa uu ku dardaarmay. waxaan xasuusanaynaa maalinkii ugu horreeyey qaarihii sheekh cabdiraqiib kheyr allaha siiyo aayadihii qur-aanka uu ku furfuray wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. marka haddii ay tahay ummadda islaamka ah dhammaantood in la mideeyo mid waajiba oo in loo sacay tahay mid fariido ah, maxaad u malaynaysaa dadka culimmada ah inay tahay, maxaad u malaynaysaa in laga rabo? marka si aan usoo koobo, waxaan u gudbayaa dalaa'il kooban oo qur-aan kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waaqicii saxaabadii ama salaf iyo qiimaha ay leedahay maxay ahayd midnimada. anu aad usoo koobayo dabcan ilaahi wuxuu leeyahay wana haadihi ummatukum ummatan waaxida waana rabbukum fattaquun. idin fasiri maayo waa taqaanin culimmada iga dambaysaa. in allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan ka'annahum bunyaanum rasuus. wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. wana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili waaطiicu اllaha wrasuulahu wla tanaazacuu fatafshaluu watadaaba ricukum walaa takunuu kaladiina tafaraquu waqtalakuu min bacdi ma jaahum اlbayinaat. aayadaha faraha badan leh oo aan la soo koobi karin waxay dhammaantood muujinayaan inay tahay in loo sacyiyo oo loo dadaalo ummadda muslimiinta ah in la mideeyo, gaar ahaan culummada qaybaha ay ka kooban yihiin inay muujiyaan midnimo si ay ugu tilaabaan hadafka laga rabo oo ay xaqiijiyaan, oo ah inay wax u qabtaan dadkooda iyo dalkooda. axaadiista oo ogsoontihiin shaladhan la akhrinayay xadiidkii saxiixu muslim, almu'minuuna ka rajulin waaxid in ishtaka ra'sahu tadaaca lahu saa'il aljasad bilxuma wasaad. xadiidka kale in allaha tacaala yardaa lakum thalaathan waxaa ka mid ahaa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. waxaa ku yimid sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo hogaalo tusinaayo in midnimada la ilaaliyo, man faaraqa aljamaacata shibran famaata famaytatuhu jaahiliya, man khalaca yadan min taacatin laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lahu. axaadiista faraha badan leh ee ayadana kusoo arooray salafu saalix iyo quruntii wanaagga badnaa sida ay midnimada u dhaqan geliyeen wax la soo koobi kara ma ahan. midnimadaas ayaa waxay u ahayd ayaga shay thaabit ah oo mutaqayir aan ahayn, oo ka muuqato shicar ahaan uga muuqato camal ahaan uga muuqato. haddii ay yihiin dad wadaado gooni u baxay oo markaa fannigooda gooni u akhrisanaayo, iyo hadday jihaad aadayaan, iyo haddii nooc kale yihiin, way ka muuqanaysay. maxaa yeelay tafaaculka ay falafalgelayaan ayaa sida ahaa, ayagoo qaadanayo oorahada ah man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. warkaas waa badan yahay oo salaf dhaqankoodii waxaan ka gaari karna maahan mawduucana la siiyey iyo wakti aan haysto darteed waa kasii gudbayaa. waxaa kaloo ka mid a hadyigii salafu saalix masaa'ilka xalaashii xaaraamta markay ka hadlayaan nikaaxii mudcada ahaa ibnu cabaas uu ku adkaystay muddo hal sano ah, saxaabada markay ka qanciyeenna marka dambe uu ka soo laabtay, waxay ku tusinaysay midnimada siday ugu dadaalayaan masaa'il xalaal xaaraam. wasaa'ilka haddaan u baahannahay oo cilmiga ah ee xilligan aan rabno inaan camal uga dhigno waxaa ka mid ah inaan qof walba ama jamiica ha ahaato ama fardi ha ahaado ama madallo kale ha ahaatee in lagu qanco alqanaaca bimabda'i waxdatu aljamaaca alislaamiya ama alumma alislaamiya ama alumma asoomaaliya, in lagu qanco midnimada waxaa la yidhahda lagu qanco.
qodobka axaadiista waa ka gudbayaa culummada dambe ayaa tacqiibi doonta wuxuu ku soo arooray qodobka labaad waxaa waaye daruurat lxiwaar lislaam yani dadka muslimiinta inay wada hadlaan waa kasii gudbaya wax waliba aniga waa iskasii gudbinaya walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum faquluu aamanaa biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahukum waaxid wanaxnu lahu muslimuun haddii ay tahay dood wanaagsan in la sameeyo islaamku ugu yeeray asasheedana uu dhidibada u aasay taa ayadana ay tahay dadka gaalada ah in xiwaar wanaagsan lala sameeyo maxaad u malaynaysaa marka inuu noqdo bayn alukhuwati waalaxbaab dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee axbaabta ah see ay akhrigooda u noqonaya marka waxaa cajiiba oo ceeb ah inaan ogolaanno inaan dood u furno ama aan u bandhigno arrimo wanaag inaan ugu yeerno dadka kale acdaada ummadda ah islaamkana intuu ogol yahay annagana aan furi weyno maxay ahayd isu furi weyno waa ceeb ta saddexaad waxa weeye in loo xukum tago maxakamaatu shareeca alislaamiya waxyaala fara badan oo jiro meesha hoos imaanaya waa ka gudbayaa maxaa maxkamad sharaca loola jeedaa iyo waxaasoo dhan culamaa u joogto insha allahu tacaala waa ka gudbayaa waxaan u gudbayaa qodobka afaraad aan dhaho oo lagu xaqiijinayo waxyaalaha caynka ah lagu xaqiijinayo marka waxyaalaha lagu xaqiijin karo waa fara badan yihiin waxaa ka mida kow almuxaafadat cala addiin cala aliimaani billaahi in lagu ilaaliyo waxaa ka mida almuxaafada cala addunyaa oo culammada usuulka ay ka cabireen bixifdi daruuriyaat alkhams waxaasoo dhan waxay soo gelayaan mawduucay soo gelayaan waa ujeediinoo hadda insha allahu tacaala aniga maba ku talagelin inaan sii hadlo maadaama culammo waaweyn ay joogaan khayr allaha siiyo ay ayagana dhammaystiri doonaan aquulu hada waqawli hada waastakfiru llah li walakum washukran insha allah aad ayuu umahadsan yahay sheekh cumar xirow waxaadan u dhiibayaa sheekh nuur baaruud burxan si uu usii wado بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أما بعد ولا ليال xaadiriinta rag iyo dumarba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ahmiyadda midnimada culummadu ay leedahay waxaa weeye waa arrin runtii in la fahma iska dhib yar tahay sababtoo ah culummadu waa kuwa iyagu dadka midaynaya ee la raba inay la dagaalamaan tafaraaruqa iyo ikhtilaafka ummaddana ay mideeyaan sababtoo waxaynu ognahay itixaadku inuu yahay ama midnimadu alitixaadu quwa watafaruqu dacf midnimadu waa quwi iyo xoog iyo manaca cadowgaaguna wuu kaa cabsan awoodna waad yeelan kolkaad midaysan tahay ikhtilaafkuna waa dacfi iyo tabardarri weeyaan waxaan rabaa wax yar waqtigu aada u kooban inaan wax yar ka tilmaamo culummadu ahmiyadda ay leedahay iyo dowrka ummadda soomaaliyeed ay ku leedahay in waayahan dambe la iloobay oo maskaxda ay ka tirtirantay laga bilaabo lixdankii markii aan dowladda qaadanay waagii hore intaan xornimada aynaan helin culummadu dhalosha waxay ku lahaayeen kaalin muuqata ayaga ayaa ummadda kale maslixi jiray ayagaa diinta barayay ayagaa jaamacad iyo wax walba iyo darsi iyo sheekh iyo nabadoon dabka baktiin jiray colaadda damin jiray dadka waayo aragga ah soomaalidu waxay u badan tahay reer guuraa reer guuraaga halqabsigoodu wuxuu ahaa waxaana hogaamiya caalim iyo caaqil iyo cirroole saddexdaasaa waddanka hogaamin jirtay caalimku mas'aladuu sheegayaa
caaqilkuna talo fiican buu soo jeedin, rooluhuna waayo aragnimo iyo dhacdadan oo kale wixii lagu daaweyn lahaa. innaga Soomaali ahaan taariikhdeenna marka la fiiriyo waxaa la dhihi karaa culumo la'aan sifir baynu ahayn, bal taariikhdeenna dib u fiiriya axmed gure iyo imaam nuur yaa soo baxay kiristaankii diinta islaamka la dirirayay ayay cagta mariyeen ilaa xuduudda suudaan bay gaadheen. halkaa khayr badan oo diinteennu iyo dadnimadeennu ay ku badbaaday yaa ka soo baxay ilaa markii dambe quwadihii caalamiga ahaa ee kiristaanka ahaa ay soo gurmadeen. waxaynu ognahay haddana thawradii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa timid. haddana markii isticmaarkii intuu waddankeenna si fiican u soo galay uu bilaabay kaniisada inuu dhiso, uu bilaabay caruurta inuu meelo ku aruuriyo, thawradaasi in la ina kristaanay sida afrikaanka loo tansiirka loogu sameeyey loo gaaleeyey ayay jihaadkii hore axmed gurey iyo ka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo culummadii kale ee badnayd sida Sheekh Bashiir, sida culummadii Biyamaal ee faraha badnayd, Sheekh Xasan Barsane, kulligood waxa weeye magacooda haddaan wada aqaana waan sheegi lahaa laakiin ma wada aqaana nasiib darro. culummadaasi diinteennii iyo dadnimadeenni bay inoo badbaadiyeen. kolkii u dambaysay dhowr iyo afartankii Iswaail ay yimaadeen waxay ummadda ugu baaqay, xataa waad ogtihiin anaashiidda iyo qasiidooyinka ay qaadayaan carabi bay ahayd, qabiilkii bay la dirireen, tacliim bay ku dadaaleen ayagoon imkaaniyaad haysanin, hadalladoodii hadaaqoodu diintu ahaa. maxaa ka dambeeyey? intaa hore waxaa ina soo badbaadiyay culum ay ahayd, shaki ma leh, dowladnimo baa la qaatay. dowladnimo markii la qaatay hawshii culummada waxaa loo samaystay dee askar iyo boolis iyo military iyo baarlamaan sheekeeyey iyo waxaa iyo golo wasiiri iyo culummadii waa meel baa la iska dhigay, waa gebigoodaba wax laga guuro laga ilbaxay. salaadiintii iyo culummadii cala jambi baa la yidhi. markii arrintu xumaataa marmar yaa loo yeedhay tacaankii baaba yimido asaguu ka sii daray. kolkuu yimid golihii sare su'aal bay is weydiiyeen, yaa khatar inagu noqon karna? waxay dhaheen saddex kooxood, culummada diinta iyo qabyaaladda iyo ganacsatada. diintii hanti wadaag bayba qaateen oo diin lama ogolaa la yidhi, khayr cadaadis badan baa xaggii diinta la yska saaray, xataa masaajidda qof aan warqad haysanin ma hadli karaa leyd. ganacsatadii cagtaa la mariyaa iyagana enji baa la sameeyey, dukaanka waxaa laga soo gadanaya kaar baa lagaga soo gadan jiray, waxaa ka dhacay gaajo iyo cunaqabateen iyadoo kale aan la arag. wadaadadiina xeer qoys bay keeneen 57-kii ku dhawaaqeen, culum baa hadda hadashay sidii diintu qabtay oo ka hor tagtay, 10 baa dhagta dhiigga loo daray, in badanna xabsi 23 meelaha sano yaa lagu xukum, culays badan yacni colaadoodii oo dhan diintay saareen. cay iyo wadaad xume iyo balaayo iyo baas yaa caradii ka dhacday. horta innagu wixii ka dambeeyey taas mumkin inay dadka madaxda noqday ay isyar dhaamaan wax yar, laakiin marna dowrkii iyo kaalintii culummada cid sidii la rabay bannaanka usoo dhigtay oo culummada sharafteedii iyo dowrkeedii iyo karaamadeedii iyo indhihii ummadda inay noqdaan ay hogaamiyaan ilaa hadda waan sugaynaa.
wax yar marka intaa haddaan sheegay wax yar aan ku soo koobo culummadu maxay yihiin culummadu waa warasatu lambiyaa nebi maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam alculamaau warasatu lambiyaa culummadu waa kuwii ambiyada dhaxlay miyay sahlan tahay dhaxalkii ambiyada qof dadka dhaxlay wain alambiyaa lam yuwarisuu dinaaran walaa dirhaman wainamaa warisu lcilm cilmigii ilaahay uu soo dejiyey ambiyada usoo dhiibay culummadaa dhaxashay marka ninka caalimka ah ee rabbaaniga ah booskii ambiyadu taagan yahay horta ummaddu inay sidaa u garato kaalinta culummadu ay leedahay culummaduna waxay yihiin ay isgartaan waxaa weeye culumma haddayna jirin diin shuqul kuma inaan yeelanen bihim qaama alkitaabu wa bihi qaamuu wa bihim nadaqa alkitaabu wa bihi nadaquu kitaabka waxa istaajiyey ee ka hadlinaya ee wax ku xukumaya ee masaa'ilkiisa sheegaya waa culummada culumma haddayna jirin haddii mad madooba allah ku yaqaanuun soo ma ahaateen yaaba inoo sheegi lahaa waxa ku jira gudihiisa sheekh sheegaya culummadu qiimaha ay leedahay ibnu qayim yaa wuxuu yidhi hum fi lardi culummadu sheegayaa bimanzilati nujuumi fi samaa bihim yahtadi alxayraanu fi dalmaa wa xaajatu nnaasi ilayhim acdamu min xaajatihim ila alطacaami waalsharaab wa taacatuhum afradu min taacati alaabaa'i waalummahaat bidaliil qawli illahi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu aطiicu اllaha wa aطiicu الrasuula wa uli اlamri minkum wuxuu leeyahay culammadu dhulka waxay dhulkay joogaan waxay ka dhigan yihiin xidiguhu booska cirka ay kaga jiraan qurux iyo iftiin soo ma aha xidiguhu ee samada culummaduna dhulku waa xidigihii dhulka bihim yahtadi alxayraanu fi dalmaa qofka wareersan oo meel gugcur iyo mugdi ku socda xidiguhu wax ku kala gartaa culummaduna wareer oo dhan iyo jahli oo dhan iyo cudur oo dhan ayagaa daaweeyey wuxuu yidhi wa xaajatu nnaasi ilayhim baahida ummaddu ay u qabtana waxay ka daran tahay baahida ay u qabaan dacaamka iyo sharaabka baahida dacaam iyo sharaab aan u qabno waxaa ka xoog badan baahida culummada aan u qabno culummada in la adeecana waxay ka waajibsan tahay aabbaha iyo hooyada sababtoo ah booskii nebi maxamed bay taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam culumma marka meel ay joogtaba ha midowdo waxaan rabaa inaan mararka qaarkood waxaa lagu khaldamaa haddeg camdi iyo dad ujeedo xun watana way dhici kartaa matalan magacyaa la maqli waxaa leelahay culummadii baaba khilaaf wadda ayadii baaba magacyo la kala baxday magacu dhib hadduuna wadin dhibaato ma laha matalan beer baad leedahay beertii waxaa ka soo baxay moos iyo babaay iyo cambo geedka cambaha magac gaar iyo midho gaar uu leeyahay mooskuna waa geed gaara babaaygu waa geed gaara wax dhibaata haddii si fiican loo akriyo oo dhanka fiican laga fiiriyo magacyadu dhibaato ma laha yaan dhibaato loo yeelin yaan si xun loo fasirin maantadan aan marayno xilli culummadu ay ka fiican tahay oo ay ka midaysan tahay oo iskaga duuban tahay weli maana arag culummadu waa far keliya islaamka ay usoo jeedaan oo ay u halgamayaan shiicaa timid haddana way joogaan oo meelay rabaan inay haddana inaga soo galaan wixii ayaantii dhawayday timid ilaa waddankan ay laga eriyo dowladdiina go-aan ku gaadho in la eriyo wixii muujiyey ee meel walba ka hadlay culum ay ahaayeen shiicaduna wax walba ayagaa ka khatarsan shabaab waxa sutida u haya ee qubxigoodii xumaantooda tusaya dadka waa culumo takfiirkan hadda maalmahan aada loo hadalhayo waxa wax ka sheegi kara ee la diriri kara waa culumo aan hal kelmad kusoo gabagabeeyo maalmahan markii cunfiga laga hadlayey
maxaa keena ufma meelba meelo badan baa la sheegaya. Laakiin anigu waxaan isdhihi lahaa si cilmi ah marka looga hadlo, horta khawaarijti iyo ka soo tag wixii hore ee fogaa, inkastoo hadda shabaabku khawaarij yihiin, takfiirka innaga soomaali ahaan wax mutadarifa waxaa inoogu horreeyey takfiirka. Taqriiban waxaan u malay inta aan garanayo 78 baan xasuusnahay anugu, laanuu xamar baan joogay. Xabsigaan ka soo baxay Laantabuur, dhulkaan xabsiga galaya ma ina joogin. 78 markaan ka soo baxay ayagoo joogaan u imid. Maxay ku dhasheen? Horta Masar bay ka bilowdeen, xabsiyadii Masar ayay ka bilowdeen. Yacni asbaabta keenta inay bilaabaan waxay ahayd cunfi ayaga lagu sameeyey iyo ayagoo caadifa qaaday oon cilmi ku darin. Yacni ii sheeg, Jamaal baa joogay, Jamaal Cabdinaasir, shacabkii Masar kolkuu wax ka sheegay raggan intay shacabkii lasoo bixiyey yay leeyihiin dabax dabax yaa Jamaal. Jamaalo gowra, waana dhalinyaro muslimiina oo diin iyo ilaahay dartii loo xidhay. Zabaaniyadii xabsiga joogtay ee Jamaal Cabdinaasir dhibaato bini aadmi aan looga sheekayn karin bay maxaabiista yay ku samaynayeen. Xataa qofkii oo nool ayuu ay cuni jiray, ay kabtan oo ama gaashaan la'ah. Kolkay waxaa arkeen yay yidhaahdeen askarta sidan inoo geli iyo shacabkan inagu mudaaharaad iyo dabax dabax leh iyo iyo dowladdu maxay yihiin bay isweydiiyeen. Waxay dhaheen waa gaal. Halkaasay ka bilaabatay, waa cunfigii iyo cadaabkii ayaga lagu sameeyey. Soo gaabi baa lay leeyahay. Haddaan sii wadi lahaa saan usoo socdaan shabaab ku keeni lahaa. Waxaa weeye tadaruf hataad aragtaan, horta cilmi darro iyo cunfi lagu sameeyey ha ka bilowdo. Laakiin inta badan dowlad jaa'ira ah oo dictator ah, dhaqan xumo iyo diktaatoorinimo ay samaysay yaa keena tadaruf in dadkii ay sameeyaan. Adagtiin takfiirka hadda maxaa keena innaga 57-kii xeer qoys baa la keenay, dadkii ka hadlay 10 culumaa ka hadashay dhegta dhiigga loo daray, in badanna waa la xidhxidhay. Maxaa marka yimid? In badanna waa la xidhxidhay, in badanna dibadda ay u carartay. Waxaa markiiba mur soo yidhi takfiir. Maxay ka dhasheen? Gacantii birta ahayd ee kacaanka yay ka dhasheen. Shabaabka hadda u dambeeya ina dhibaya xilligii hogaamiye kooxeedyadii, markii ummaddii la burburiyey oo dadkii la laayay oo wax walba la sameeyey, xumaan walba la sameeyey, masaajidda dhexdooda ee gabdhihii lagu kufsaday, kutubta qur-aanka ee jaraanjaro laga dhigtay, wax lagu balilaqaysanayo, xumaan walba waddankii ay ka dhacday, ayuu cunfiga shabaab iyo bulshadani maxay tahay yaa yimid. Qiil uma bixinayo, laakiin cudur kasalkiisa in la ogaada way fiican tahay. Waxaa weeye haddii ay cilm aqoon lahaan lahaayeen ummadda ma ayna gaaleeyeen. Xilligaas Masar sheekhii ikhwaan muslimiinka madaxda ahaa wuu xidhnaa alimaam xasan al-Hudaybi, way u tageena waxay dhaheen ummaddani maxay tahay, waa gaalaan u aragnaa bay dhaheen. Hadal macruuf buu yidhi, wuxuu yidhi naxnu ducaatun laa khutaa, war innagu dadka diintan ugu yeedhaynaaye ma xukumayn, hebel waa gaal iyo hebel waa muslim iyo taa innaga ma aha, ilan dad faajiriina wax dhiba iska iman karaan. Marka kitaab bay noqotay ducaatun laa khutaa, markii dambe aan helay oon takfiirkii kula dirirray
oon ku burburinay runtii hadday soo noolaadeen garqabooyinku hadday soo noolaadeen haddana waxaan ku talin lahaa shacab iyo dowlo maalmahan ku tilaan xaggeedan ka maqmaqlay laakiin meel walba way joogaan waqti hadda ma aqaana dhowr sana laga joogo anoo jooga magaalada dhoobley yaa laygu yidhi masaajid meeshan iyo xaafad meeshana gabar takfiira xukun waxaan igu warbalaygu yeedha aabbaheed baan aqinay nin ay aabbaha saaxiib yihiin yaa ku rabaalay way ii timid meel balbalo cidla aan gabadha isku helay oo gabadh bay soo waday anna wiil baa ila joogay inaan qanciyaan tamxi maadaama un aabbaheed saaxiib ahay ilaan adduunka gabadh doodaysa wax ka dhib badan maleh moogtay kuu sugumaysa hadalka anigii si aan yeelo unbaa garan waayay waxaan ku hadlo kolkii dambe hal su-aalaan weydiiyo waxaan idhi magaaladan dhoobley dadka jooga ee culumo leh oo cilmi darajo walba jooga inay gaalo yihiin oyna diin aqoonin adigan gabadha ana intaad laba sano wax soo dhegdhegaysatay inaad ka cilmi badan tahay masaasaad rumaysan tahane waxaa weeye ilaahay tubta toosan ha inagu hanuuniyo culumay shaqo badan baa ina sugaysa shiica hadda waxay bilowday kutub inay waddanka soo geliso al-oolaha shiica hadda bilowday takfiir waa la sheegayaa khawaarijtii oo haddii qoryo watana dhib bay inagu hayaa shartaasoo dhan inaan ka hor tagno oon ummadda ka celinno yaalla inaga rabaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad ayuu mahadsan yahay sheekh nuur baaruud gurxan khudbada qiimaha leh oo kasoo jeediyey oo ku saabsan midnimada culimmada iyo sida looga hortegi karo takfiirta iyo al-shabaab iyo dhammaan al-daacish haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh maxamuud cabdibaari kusoo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله